لكن لما كان موضوع الربا ينام بيش يضرب البهنة وتشيديو أي الربا حتى نانكا بداهو وحان دين شيئية إسا كما تشن كما وضع صعوده ما نقبه علاق أيضو البهنة وحيا البهنة وعن ذلك الشافية يا رمت حقيقة دوائتاي علاق إسا كما تشري ويدين قبع مجرته way tiri jirtay waligeedba in laba reero isku deegaan yahay geela kala dhacaan reera hadda aroob ee kale ayaan qabay inay qaybta ugu way ka qaateen oo dagaalka ayna galiyeen Soomaali meel walba waa qabaayil laakiin meel walba in baa wada degta oo wada nool oo isku dan ah innaga waxaa loo daayay lagu tashaday in inaga yeeysa iyo Soomaaliland inteeda kale la iska keeno horkeero oo culaad leena dhexdigo oo leenaga jaro ayaa loo daayay lagu tashaday malee tabasho ma jirto tabasho way jirtaa laakiin tabasho waxa baa tahay miiska in la wada fariisto durbaato wiiraad miiska garacadaan ilaa koob iyo sagaashan kibaar loo ku lahayn war miiska garaca war kale warinaga qaybsanaanteenna iyo istiidmadeenna iyo wada shaqaynta aanteenna ana u sababa inta badan wixii nagu dhacay reer waliba deegaanka dhulka u kala gooyi maayo daarood meeraha u kala degan yahay reer waliba wuxuu la degan yahay reer buu la degan yahay reer uu la degan yahay dhulka u kala gooyi maayo kala tegi maayaan haddaynu wax kasta sabayno haddii ku siyaasadood la eego ay yimaadaan iyagun baynu suranna iyagaynu wada joognaa dhulkoodan oo kala gooyi maayo laakiin inaynu wax la qaybsanno iyo qadarinta weyn ay ku dhahan tahay ee loo sameeyey raage garaad cabdikariim waan qabo inay dhammaan tayona wada saameynayso ammaanta u tayada barbar taagan la shaqeynaysa intaa wixii ka dambeeya mahadnaqaa waxaan kaloo ka mahadnaqayaa dareenka aad nala qabtaan ee damqashada leh ee aad ka xuntihiin ee aad rabtaan in wax laga qabto dhibaatooyinka ka dhacay gobolkayagii iyo dadkayagii ku habsaday mahadnaqaa kadib laba kelmadood baan odhanayaa oo aan beesha gulbaanta u jeedinayo halka kan mahadnaq u baa iga beegnayd soo dhawaynta laakiin laba kelmadood waxaan rabaa inaan beesha iyadoo gulbaanta u jeediyo ayaan rabaa halkan inaan ka dhaho gulbaanta waa anigu ilaa 1990kii waxaan ahaa raggii deegaanka ka soo jeeda ee ku jiray siyaasadda Soomaaliland ee xidhiidhiyaha u ahaa ee ku dhex jiray dadka iyo siyaasadda iyo nabadgelyada iyo wada qabsiga waxaan idiin sheegayaa isaa kuma tashan kuma wada socdo mana qabo colaad ay dhulbaanta u hayaan arrintaasu haddii laydinka dhaadhiciyey waa been waa waxaan jirin taasu waa mid oo colaadaasu ma jirto da'yartiinna dhallinyaradiinna inta aan wax la socon ee aan siyaasadaha la socon waxaa in lagu akhriyey waa ognahay oo waa jirtaa waana ta u sababa maanta waxyaalaha dhacaya qayb weyn ka ah waxaan idiin sheegayaa dhulbaanta waa idinka shaafiyaya runta xaqiiqadu ay tahay colaad isaa ka tashaday oo idiin qaba ma jirto way tiri jirtay weligeedba in laba reero isku deegaan yahay geela kala dhacaan ama qof iska dilaan ama dad iska dilaan waxyaalaha yaryar mar walba waa dhaca arrimi kara way jiraan horena waa u jirjiray nin kastay aad u yaraadeen laakiin tala guud oo reerkaasu ku tashaday inuu ku xumeeyo dhulbacante ama ku fogeeya ma jirto waa been daayartiina taa u sheegaya tan labaad dagaalkan layla geliyey
dagaal kale inuu galay waa layna galiyay qayb waa inuu ka mid ah qayb siyaasad baa laynagu galiyay taro dibadda inagaga tibi baa laynagu galiyay mid inaga inaga dhashay maaha feeraha daarood ee kale ayaan qabaa inay qaybta ugu way ka qaatee oo dagaalka ayna geliyeen soomaali meel walba waa qabaa'il laakiin meel walba in baa wada degta oo wada nool oo isku dana ah daaro ilaa kenya ethoobiya koonfurta soomaaliya xamar mudug meel walba wuxuu la degan yahay qabaa'ilka kale soomaaliyeed meel walba danahooda iyo siyaasadooday kula nool yihiin oo ay maxaytaay ilaashanayaan innaga waxaa moodaa in lagu tashaday in innaga iyo isaaq iyo soomaalilan inteeda kale la yska keeno hor keeno oo colaad layna dhex dhigo oo laynaga jaro ayaad moodaa in lagu tashaday arrintaas innaga dan wax inoogu jirtaa ma jirto dan inoogu jirtaa guud ahaanba maaha innaga keliya soomaalilan oo dhan baa dan ugu jirin iyo dadkeeda labadaa arrimood in la xasuusnaado waa loo baahan yahay oo danteenna inagu aynu ka talinno ee aanay noqon mid dibadda laynaga keeno oo cid kale wadato oo cid kale danahooda ku fashanayso iyo siyaasaddeeda arrintaa inuu dhulbahaanta fahmo ayaa loo baahan yahay waxaan intaa u raacinayaa shaage cabdiqadiir wuxuu u yimi in hawsha aan gallo inaanu gallo ayaan waanu gelina waxba ka sheegi mayno garaadada iyada halkaa jooga waxba odhan mayno odayaasha kale waxba odhan mayno caana qubatay baadaooda qabay waanu isu tegaynaa waanu wada hadlaynaa waanu wada doodaynaa waa isweydiinaynaa waxay waxaanu ku dhaceen isagaana noogu inta iyada xagga ka soo jeeda iminka noogu odayaa waanu kula soconnaa oo nagu hogaaminaya sidaasiba noogu yimi haddaanu odaynahay iyo haddaanu siyaasi nahay iyo haddii aanu masab kala haynaba ama dhammaantiiyaba bulshada aanu waxay aanu ku leenahay ee maxaayto maartay haatan odaynimo iyo waxgaradnimo ah waa qaadanaynaa taagana waa nagu hogaaminayaa inta kalena waa ku barbartaagan tahay waxaan dadkayga ugu baaqaynaa sidii garaadku u yidhi nabadda qaata aan wada fadhiisanno shaydaanka aan iska naarno aan eegno waxa malihi tabasha ma jirto tabasha way jirtaa laakiin tabashada waxay u baahan tahay miiska in la wada fadhiisto dhulbahaantooda inaad miiska garaacdaan ilaa 2019kii baanu idinku lahayn waa miiska garaaca war kale war innaga qaybsanaanteenna iyo isdiidmadeenna iyo wadashaqayn la-aanteennaana u sababa inta badan wixii inagu dhacay taana inaynu waa ka soo kaban kara waxaan idinku dhulbahaanta ugu baaqayaa inuu nabadda qaato inuu nabadda qaato miiska soo fadhiisto malihi soomaali waxba taban mayno waa tabanaynaa laakiin miiskaynu garaacaynaa reer waliba deegaanka dhulka u kala gooyi maayo daarood meelaha uu kala degan yahay reer waliba wuxuu la degan yahay reer buu la degan yahay reer uu la degan yahay dhulku u kala gooyi maayo kala tegi maayaan haddaynu wax kasta samayno haddii ku siyaasadood la eego ay yimaadaan iyagun baynu suranna iyagaynu wada joognaa dhulkuna inoo kala gooyi maayo laakiin inaynu wax la qaybsanno oo miiska garaacno oo soo fadhiisanno oo talada wax ku yeelana ayaa loo baahaya taasna innaga inagu xidhanta innaga inagu xidhanta intaasaan maanta u jeedinayaa aad iyo aadna waad u mahadsantiin.